xeer ilaalayaasha dalka ayaa war murtiyeed ka soo saaray shir maalmihii la soo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo. Waxa warkan soo dirtay wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed. Xeeritaanka shir weynaha qaran ee xeer ilaalinta dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed maamulka gobolka Baya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, xeer ilaalayaasha maamul goboleedyada iyo midka dalka. Waxaana shirkan saddex maalmood socday lagu ansixiyey heer hoosaadka ururka heer ilaalayaasha Soomaaliyeed, waxaana lagu doortay xubnihii guddiga fulinta heer hoosaadka oo ka kooban dhammaan maamul goboleedyada. Gabagabadii waxaa murtiyeedka akhriyay Dr. Axmed Muumina. Waxaa laysla qaatay lana ansixiyey in la mideeyo dukumentiyada ay heer ilaalintu ku shaqeyso sida xaashida eeda iyo warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. Todobo, waxa ay xeer ilaalayaashu soo bandhigeen waaya aragnimada ku aadan tacadiyada jinsiga, waxaana laysla qaatay in dowlad goboleedyada dhammaan laga sameeyo qeyb gaar ah oo ka shaqeysa darbiyada tacadiga jinsiga GSGBV unit. Shirweynaha waxa uu ansixiyey xeer hoosaadka ururka xeer ilaalayaasha Soomaaliyeed. Toban, waxaa la isla dhisay lana ansixiyey guddiga fulinta ee ururka xeer ilaalayaasha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse ayaa bogaadin u jeediyey dhammaan xeer ilaalayaasha maamul goboleedyada dalka. Ayna isla afgarteen warmurtiyeedkii hadda horteena laga akhriyey. Run ahaantii haddii aad iyo aad loo dhuuxo la dareemi karo qiimaha warmurtiyeedkaas uu leeyahay. Dhammaantiisi asoo warmurtiyeedka uu qiimo badnaay. Haddaan ka xuso waxyaalaha maanta anaga oo aad iyo aad kaugu baxnayn meeshan aan ka helnay, waxaana daruurka ee warqadda la mideeyey ee aadan in la helo Soomaaliya oo dhan hal eeg oo qofka eedeysanaha lagu qoro hal system ama hal qaab, waxay ka turjumaysaa in Soomaaliya markaan ay garsoorkii iyo soo ifbixiisi iyo inuu soo naalay cadayna. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay xuquuqda ay leeyihiin hay-adaha garsoorka dalka. Waxyaabihii aad looga dooday waxaa ka mid ah madax banaanida garsoorka oo runtii la-aantiis aanu xeer ilaaliyaal la shaqeyn karin, garsoorna shaqeyn karin, booliisna shaqeyn karin, maxaa yeelay haddii faragelin joogto ah ay ku jirto mar walba hawsha garsoorka way leexmaysaa, waayo waxaa faragelintaa keenaya in madaxda ama mas-uuliyiinta ama hay-adaha kaleba ay mar walba saameyn ku yeeshaan go-aanka xeeraaliyaha iyo go-aanka dambi baaraha iyo go-aanka garsooraha. Arrintaa meeshaa marka cadaalad darrada la tabanayo wax weyn bay ka tahay faragelinta. Waxaan ognahay kays kasta ama xeeraali yimaada waxaa daba socda madax, waxaa daba socda ganacsad, waxaa daba socda mas-uuliyiin, waxaa daba socda ganacsato nooc walba leh, xildhibaano mid walba. Waxay keeneen, waxay u socdaan inay ka leexiyaan cadaaladii uu gaari lahaa ama xeeraaliyahaas ama dambibaarahaas ama. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhabo.